maalin isniin ah oo ay tahay bisha afraad aan bulshada sida uu hadalkiisa ku bilaabayba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni bil kasta isniinta u horeysa ayuu u suntay inuu la hadlo dadweynaha hab maqal arag ah isaga oo ku sugan qasrigiisa madaxtooyada khudbadiisa isniintan waxa uu ku bilaabay qaylo dhaan la xiriirda cudurka safmarka ee corona markanse waxa uu si aan geed loogu soo gaban ugu digay mas'uuliyiin ka mid ah dawladdiisa isaga oo sheegay in kuwa lagu helo fududeynta ama jabinta amarrada dawladda ee corona virus sida joojinta qaadku oo aan la dhaqan gelin laga qaadi doono talaabooyin aanu magac dhimin waxaan Puntland ay goor hore qaadatay iyadoo dadkeeda iyo u naxaysa in dadka ay ku soo jeediso in la yareeyo soo baxyada kulamada meelaha lagu qaxweeyo iskuulladii waa la fasaxay habeenkii oo dhan si loo yareeyo fiidsiga maalintii duruufta dhaqaale darteed ayaa waxaa loo fasaxay in dadku danahooda shaqo ay qabsan karaan meelaha ugu badan waan ka baqayn inuu ka yimaado waxaa ka mid a dalalka dariska ah oo ay ka mid yihiin Ethiopia iyo Kenya waxyaabaha lagu kala qaadi karo ugu badan oo uu soo qaadi karo oo soo raaci karan waxaa ka mid a qaadka waxaa aada loo dhayalsanayaa oo runtii fariinta ugu muhiimsan halka aan u dirayaa waa ciidamada Puntland oo dhaliil badan ay ka jirto ama inay la dagaalamin qaadka ama iyaga naftirkooda in lagu soo sheegayo dowladda Puntland guddiga waxa ay u xilsaartay inay dabagal samayso dadkii ay ku caddaato mas-uuliyiina inay sahleen ama iyaguba isticmaalayaan ama ay fududeynayaan ama aysan wax ka qabanayn dowladdu tallaabo ayay ka qaadi doontaa aanan runtii degdeg ah Deni waxa uu muddo kadib doorashadii sii bogaadiyey madaxweynaha galmudug Master Qorqor kadib isu soo dhawaanshaha dhex maraya xaaf waxa kale uu rajo ka muujiyey wadahadallo u socda madaxweyne madoobaha Jubbaland iyo mas-uuliyiin hore ugu dhawaaqay in loo doortay madaxtinimada Jubbaland runtii aada u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota galmudug waa runtii hawl lagu farxo waxaan uga mahadcelinayaa madaxweyne Qorqor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu dib u heshiisiin u abuuri lahaa waxaana muuqata markii galmudug ay isku kaliyeysatay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay waqti siisay inay arrimahoodii xalisteen dadaalka iyo wadahadal ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madobe Xidig Seraar iyo Sheikh Daahir waxaan uga mahadcelinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xalliyaan madaxweyne Deni isagoo ka duulaya bogaadintiisa wadahadallada kala gaarka ee galmudug iyo Jubbaland ka socda waxa uu dowladda federaalka ugu baaqay inay wadahadal ku dhamayso arrimaha kale ee ka jira dalka isaga oo fursad uga muujiyey shirweynaha aan waqtigiisa la garanayn ee uu gogoshiisa dhigay ee garowga dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa in ay wadadaas dadku doortay oo ah inay wada hadlaan inay isdhegaystaan inay isu tanaasulaan inay dhiirigelin u samayso oo gacan ka geysato oo iyaduna ay la timaado aragtidaa la mid ah oo ay dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyadana gogoshaas garoowa loogu aan ugu fidinay inay iyaduna ay galaan dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay Maxamed Salax SBC garoowa